وبركاتهم أخيارتا شرفتا إيو ملقيها ليه نطاونا إيساي ميل كاستي واتشوكتان ومركالي إيو برنامج كيني لبطو طباط لها أخا لبحي شاد عرق برنامج كينا شاد عرق عاوه أيا قبيهان بوحان كو إيجي دونايي عرمها تكنولوجيك عصريك أخ إيو سامينتا توغن أما تمنان كرتا ay ku yeeranayaan nolosha aadmiga dad dunyo iyo deegaanba waxaanu ku soo marti qaadnay mikrofoonka Star TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa Mahad Cabdulle Maxamed oo loo yaqaan Turbataash oo markaas ah nin wax ka bartay mudana kaga soo shaqeynayay waddankaasi Norway cilmiga amaba qurunta baananka mudooyinkii u dambeeyay waxa uu Turbataash booqasho ku joogay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa isaga oo hawlo iska wax u qabsa ah kaga shaqeynayay arrimahaas ku saabsan aqoonta tamarta dabaysha iyo markaasi cadceedda lagaga dhaliyo ee solar systemka loo yaqaan ee casriga ah waxa uu tababar ka bixinayay meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka iyo degmooyinka ku soo dhawow mikrofoonka Turbataash aad baan kaaga mahadcelinayaa maxamed baashe adiga iyo shaqaalaha Star TV iyo waliba bulshada ku xiran Star TV kulligiin baad baad maasantay waa tahay sidii aan arko ku dhuftay waxa aad haatan ku sugan tahay magaalada Hargeysa waxaan tababaraa ka bixisaa ku saabsan awoodda tamarta cadceedda iyo dabaysha marka lagaga dhaliyo hababkan cusub ee solar systemka afka qalaad lagu yiraah cilmigaas oo aad ku takhasustay waxna aad ka baratay waxaana tahay quba joog maxaa dabada ka riixayay inaad waddanka timaado oo hawshaasi aad u qunto iyada oo weliba aad ku shaqeynayso habkan loo yaqaano iska wax u qabsada maxamed mar labaad aad baan kaaga mahadcelinayaa iyo waliba mar kale Star TV haddii aan hadaba u guud galo anigu waxaan ahay sidaad ka dhawaajisay sidaan ka dhawaajiyay mise sidaan sheegay sidaad sheegtay ama aad carabka ku dhufatay ba aad baa kelmadaha loogu soo celceliyaa ka dhawaajinta laakiin sida dad badan ay heshiis ku yihiin waxaa laga dhawaajiyaa wax xoog lagu soo saarayo waa run wey cod xoog lagu soo saarayo ama qof ha laga soo saaro sida caruurta yar marka dhigta la qabto ama aalad ha laga dhawaajiyo sida saxofoonka ama turumbada ama hoonka baabuurta iyo wixii lamid ah waa tahay waa sidaad carabaabday haddaan u dhigo aad baad u mahadsantahay afka soomaaligeed ii saxayso waxaan haddaan ku kaaga sheekeeyo sababta igu kaliftay inaan halkan imaado waa qurba joogta waddankan ayaa inta badan waxay caawimaad fara badan u fidisaa gobollada dhammaan gobollada Soomaaliland iyagoo markaa isku daya inay bulshadii ay kasoo jeedeen ay caawiyaan waad ogto maahmaah baa jirta bar sida kalluunka looga soo saaro badda looga soo jiido intaad afka kalluun ugu guri lahayd ayaanu qurba joogtii isku dayeen inay bal xirfadaha kamid ah xirfadaha gacantooda ugta waddankeenu aad ugu yar yahay ayaanu isku daynay bal inaan bulshadii aanu kasoo guurnay waa hore inaan dib ugu celinno aqoontii aanu kusoo baranay annagoo kaashanayna hay-adaha ka howlgala waddanka Norway marka waxaa jira urur qurba joog uu leeyahay oo markaa isku xira idinka iyo meelaha ay baahidu ka jirto waddanka gudihiisa aad iyo aad haddaan tusaale kaa soo qaado waxaa jira hay-ad la yiraahdo DF
oo markaa caawisa in hay'adaha caawimaadka weydiista si ay markaa u caawiyaan bulshadii kale. Laakiin sanadkan waanu ka bedelnay oo qurba joogtii baa waxay tiri waxaanu doonaynaa inaan sameyno xirfad sameeyaal ganacsina loogu bedelo. Xirfadaasoo ah xirfadaha cusub casriga aaladda mardhoweydo aada carabaawday oo ahaa casriga cusub ee qoraxmaal aan anigu u bixiyey. Waa tahay markaa hay-adda DF waa hay-ad Norwegian ah oo fadhigeedu yahay markaa Norway. Fadhigoodu Norway, mustaqbalkana jeclaatay inay halkan soo degto. Nabaddan ay Soomaaliland ku caano maashayna aada iyo aada ugu diirsatay ayay markaa istiri. Iyadu caawimaad ahaan uma socotay, waxay u socotaa inay ganacsi ahaan bulshadii dadka faqriga ah ee ku nool tuulooyinka, degmooyinka, inaynan magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco aynan kusoo hoyo noqono iyagoo meeshooda jooga ay ganacsi ka sameystaan. Waxa markaa miyay maal gelinayaano waxay ugu talagaleen qorshe markaa ay dejiyeen oo ay doonayaan dadka inay faqriga kaga saaraan? Ma maal gelinayaan, laakiin waxay doonayaan inay aqoon baraan oo xirfadda gacanta, sidaasaan anigu ay tababaro siiyaan ku saabsan matalan waxyaalaha ay qaban lahaayeen farsamada gacanta lagaga shaqeeyo. Farsamada gacanta. Markaa waxaanu ku bilownay iminka bal inaanu casrigan cusub ee fudud eenan loo baahnayn in energy kale waxa afqalaado tamar kale loo baahnaa inuu u fudud oo Ilaahay qoraxdana siiyay aanu ka faa'iidaysano. Oo markaa laga dhaliyo awooddii daramka ee loo baahnaa ee laydhka iyo waxyaabaha caynkaasi la isticmaalayo. Aad iyo aad. Waa tahay sida aynu la socono casrigan maanta adduunyadu waxa ay ka hayaamaysaa oo ka guureysaa qalab iyo waxyaalo noloshooda ay u sahli ay markaa u cuskan jireen si ay ugu sahlanaato. Waxaana loo guurayaa oo tiknolojiyada casriga ay horseetay ay soo sahamisay deegaano kale. Aad iyo aad. Matalan qaabkii dhuxul dhagaxda oo kale waayadii hore berigii la adeegsan jiray caalamku kasoo guuray xilligii gacaankii warshadaha mar walba tiknolojiyada isbedelaysay. Haatan halkaa marka aynu ka hadlayno qalabkan cusub ee la yidhaahdo solar systemka ama aad adigu bixisay qoraxmaal oo kale ama cadceedmaal oo kale, halkee bal qalabkaas sida uu u shaqeeyo wax nooga iftiimi. Halkee laga guurayaa, halkeese sahan loo yahay qalabkaasi markaa dadka u raraya? Waa maxamedow, haddii aan ku kala saaro, waxaanu iminka isticmaalnaa dhuxul, waxaan kaloo isticmaalnaa gaaska dabiiciga ah, waxaanu isticmaalnaa batroolkan ama dee batroolkan gaariga uu ku shaqeeyo oonu ognahay oo iyaduna ay tahay dee energy ama quwad la isticmaalo. Waxaa kaloo la isticmaalaa nuclear. Saddexdaa shay ayaa iminkadan la isticmaalaa oo tamarta laga dhaliya caalamka guudkiisa. Caalamka guudkiisa inagana waxay noogu badan dhuxusha oo kale, oo dhirtiina ku haysa dhibaato fara badan oo dhirtii la jaraya. Aad iyo aad. Xagga deegaanka waxaa loo guuri doonaa mustaqbalka oo loo socdaa iminkana loo guuray waxa weeye, hadduu Ilaahay ku roon yahay, biyaha in laga dhaliyo tamar, in dabaysha laga dhaliyo tamar, iyo in weliba cadceedana tamar laga dhaliyo. Markaa dhulkeenna iminkadan wax xoogga aanu saarnoon haysanaa ugu weyn waa cadceed oo biyihii uu nagu yaryahay. Hadda waddanka Norway markaan tusaale usoo qaadano, iyo Canada, iyada tamarta waxay ka dhashadaan biyaha. Itoobiya oo inoo dhow kaa fogeyn oo naga dheereen, laakiin anagu alxamdulillah cadceed baa Ilaahay na siiyey oo 12 biloodba oo ayaa ugu wanaagsan inaanu haysano tamarta aanu ka dhalinayno u guurayno. Haddaan kugu daro in yar, waad ogtoo waddankeenu batrool ma leh, waxaa la tan la isku dayay in batrool la soo saaro. Waxa soo socda maxamedow dhowaan 20 sannadood wax ka yar in batroolba aan loo baahnayn. Markaa anagu aanu soo saarno, waqtiga anagu aanu soo saarno batrool, in adduunka uu batroolba u baahnayn uu ka maarmi karo, uu helo wax bedelo, ugu yiraahdo iminka waanu ka maaranay. Waa tahay turbataash qalabka laga dhalinayo awoodda ama quwadda tamarta cadceedda iyo dabayshu muxuu ka kooban yahay noocyadiisu? Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan, bulshaduna ay runtii xiiseynayso. Waxa ugu horeeya waa suxunta oo loo yaqaano solar panels, panelska loo yaqaano markaa afka Soomaaliga noqonaya suxun, suxunta qoraxda. Waxaa ku xiga oo shayga ugu muhiimsan isaguna ah control charge ama ah kala haye, kala hayihii control charge-ga.
waxa kaloo ku xiga mid la yiraahdo inverter oo marka ah la falgalaha dabdhaliyaha dabdhaliyaha oo inverter ah hadii aan marka bulshada taqaana sida qoraxda loogu dhaliyo ama electric ka taqaana waxay u yaqaanaan waxa jira laba shay oo la yiraahdo AC iyo DC waa DC gu waxa weey direct canal ba la yiraahdaa waxa weey si toos ah qoraxda uga soo qaadanaya AC gina AC no waxa weey kan u bedelaya dab marka imika gurigan waxa ku jira dab ba ku jira dabkana wuxuu ka helaa ama de wuxuu ka helaa petrol ama wuxuu ka helaa aalad kale hase yeeshee markaan gurigan imika soo gelino solar ski soo gelino solar system ki wuxuu la falgalaya waa inverter kan wuxuu ka dhigayaa la falgalaya uu dhalinayaa uu bedelayaa AC buu dhalinayaa marka waxa kale oo isaguna jira battery oo ah battery bank loo yaqaano oo ah battery gaasu marka aad maalintii qoraxda isticmaasho in ayaa haddana loo baahan yahay habeenkii de waxaad kayd inaad hesho afartaas shay wax kaloo soo raaca cables cable-kii xargihii wayradii laakiin muhiimaddu waa inta aan ku magacaabay waa control charge suxuntii oo ah solar panel iyo inverterka iyo battery waa intaas ugu muhiimsan maxay qabtaan suxuntu maxay suxuntu waxaan loogu yeeray afka qalaad solar panelska suxuntu waa laba shay ayuu ka kooban yahay caalamkaba waa laba shay waa sel la yiraahdo mono unug ha oo la yiraahdo mono iyo unug la yiraahdo bolo waa labadaa suxun unba caalamka imika ka jira ma soo helaysid laba saxni oo kale oo caalamka ka jira waa labadaa saxni labadaa saxnina midna waa blue midna waa madow marka bulshadu waxaan u sheegayaa in ka madoobi uu ah boologa ah uu ka wanaagsan yahay ka bluga wax walbo madoobi qoraxda sidaan ula socono way ka soo jiitaan marka wuu yaalaa labaduba wadankan ama magaaladan Hargeysa labaduba waa laga helaa iyo guud ahaan geyiga Afrikaba bluga qoys oo cadceedda uu soo jeedaa laftiisa wax kale miyay ku kala duwan yihiin keebaas wadankeena u wanaagsan waxa haddaad eegto wadankeena waxa wanaagsan ka madow bluugu dhibaato badan marka laga tago soo jeeda sida cadceeda muxuu kaga duwan yahay kan kale ee metrin bluuga ah maxamedo waa su'aal fiican wuxuu kaga duwan yahay kan bluuga ah shimbiraha jecel dhadhan waxaa jira ka duwan oo magaalada Hargeysa haddaad soo xirato imika bluug ah waxa korkaaga gurigaaga imanaya shimbiro waxaa laga yaabaa inaad israahdo war shimbiraha gurigayga yimid waa maasha allah barwaaqa jirta shimbirahaasi dhadhan bluugaasi ayay duleelina ka ayay garaacaan iyagoo ka raadinaya dhadhan hadhowna waxaad luminaysaa dab fara badan markuu dulooshamo waa tahay dhinaca kale marka aad eegto adeegsiga qalabkan cusub ee solar systemka dadkuna ay haatan aadka u adeegsanayaan waxa ay dad badani muujiyaan markay qalabkan adeegsanayaan cabasho markaasi ay ka helayaan ama ay ku keenayso adeegsiga batterigan kaydka awoodda tamareed ee maalintii cadceedda ay ku kaysadaan ee aad u bixisay ama loo bixiyey battery bank bankigii kaydka awoodda tanab ama tamareed habeenkii marka cadceeddu dhacdo cabashooyin badan bay dadka ka muujiyaan oo halkii ay ka heli lahaayeen cadceed badan oo u kaydsantay oo ugu jirta ma kaaftoomaan had iyo goor kaaftoon ma helaan ugu baktiya maxay tahay dhibaatadusidee bay uga bixi karaan dadku waa su'aal runtii dadku ay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan batteriga sideedaba waxaan markaas soo iibsanayso adduunyada imika waxa ugu wanaagsan waa waddanka Germany iyo waddanka China oo imika laabta la soo kacaya China markaad tagto waxaa yaala afar shay saddex shay wax walba ood iibsanayso imika qalinka markaad iibsanayso mobilka noroyaal markaad iibsanayso wax yaala A B C ama A ba iyo A loo yaqaano oo herara wixiina waa isku mid midna waa qosol ku jab oo waa C oo markaa waa ka ugu dambeeya ama waa D marka saddexdaa shay meesha yaala saddexdu buu isku egyihiin waxa lagu leeyahay kaasi waa $50 kaasi waa $200 kaana waa $400 dadkeenu marka iyagoo ka eegaya ganacsi uuno iga iibi ayay waxay soo iibsanayaan ka aanu bixiyey marka qosolku jabka ah ta kale aan kugu daray wax weeye batteriga sideedaba waxaa la isticmaalaa boqolkiiba konton waxaa jira wax la yiraahdo batteri baa iga macaanaaday inaad maqashay mooyaane batteriga baa macaan hadduu gaariga yahay haddii ama kan uu yahay jaajarka mobilada ee inta badan marka habeenkii lagaga seexday loo daayo
dadna uu sii daayo maxay ahay tooy halkii kaydkii uu electriga ama tamarta ku kaydinayay waa inuu isjaraa batteriga hadaba hadii aadan 100% konton ka isticmaalin waxa laga isticmaalaa 100% konton caalamka waxa lagu leeyahay batterigaagan 100% konton isticmaal marka haduu qofku yiraahdo kab soo qaad waxaad u baahan tahay solar iyo laba battery ah waxaad soo iibsataa 4 battery ah maxaad afarta u soo iibsanaysaa inaad mid walba 100% konton ka isticmaasid shantii sanadood ee loogu talagalay way gaaraysaa laakiin haddaad labada battery isticmaasho ood habeenkii isku daydo inaad wax shiido maalintii qorraxdaada waxaad uga baahan tahay qasaale tahay haday tahay mixit kan wax shiidaya tahay haday talaagada iyadoo talaagadu mar walba way jiraysaa haday tahay kaawiyad maalinta caadiga ah qorraxdu markay soo jeedo kulushahay isticmaal habeenkii uu isticmaal kaliya kayd inaad layrarkaagii iyo xabada TV-ga iyo talaagada uu isticmaalo intii muhiim intii muhiimka ahay maxsanid yaad habeenkii u baahan lahayd aan laga maarmihayn ee laga maarmihayn uu isticmaal maalintii waxaad isticmaashaa kaawiyadii iyo qasaaladii habeenkiina waxaad isticmaalaysaa talaagadii TV-gii iyo layrarkii si marka aad u badbaadid ood iska shiilin hadwaay haddaad waxan aad shiishood naqshiiso waxaan kugu dhacay inuu batteriga ka macaanaado 100% sodon hadduu gaaro kontroolka ka jiraya waa muhiim inaad iyaduna kontrool wanaagsan oo tayo leh aad haysato waayo kontroolku waa isaga kuu xirayo kuu sheegayay oo ku oranayay waxaad soo 100% sodon baad gaartay 100% 4 baad gaartay is ilaali waa kii kuu sheegayay marka haddii aadan kontroolku uu tayo yar yahay ama aadan kontrool haysan markiiba batteriga waxa ku dhacaya quwad badan kadibna macaanhalkaas ku macaanaanaya dhibaatadu halkaas ka timid bulshada dacwada ka taagan magaalada Hargeysa iyo dad badanoo soolarka ka baqay waxay uga baqeenna waxa weeye batteriyadan lacagta badan laga soo bixiyey oo macaanaaday waa tay dhinaca kale waxaa la tilmaamaa oo iyana ka mid a arrimaha matalan lagu arko dhulka magaalooyinka ka baxsan oo dhan ee lagu adeegsado aaladan cusub in xashraad fara badani ay soo ururaan oo uu soo jiito leyrkaas taa iyada maxaa keenaya taa leyrka waxaa keenaya waxa la yihaahdo afka qalaad LED ama LED light la yihaahdo waa inaadan u isticmaalin leyrkan caadiga ahee AC-ga ku shaqeeya aanu suuqi la wadaagno iminka gurigaaga ku jira gurigaaga ku jira guryaha ku jira laakiin haddaad isticmaasho leyrkan la yihaahdo kaydiyaha tamarta oo markaa aada u fududo 300 watt ama 500 watt ugu badnaan awooddiisu tahay wuuna wanaagsan yahay haddaad soo qaadato waxa weeye wuxuu dhimayaa waxa kaloo jira leyrar cayayaanka ka horjeeda iyaduna inaad soo wax laga yaaba $1 iyo $0 inuu ka badan yahay kii inuu ka badan yahay qiimo ahaan marka laakiin waxaad badbaadaysaa inaad cayayaankan imikaad ka dhawaajisay aad magacaawday raalliha ama carabawday waxaad kaloo ka badbaadaysaa inaad aad tamar badan lumiso waayo haddaad soo qaado 100% ama 20% mid ah tamar badan baad luminaysaa waad ogto 8 saacadood waxaa jira aalad yar oo ilaa 2-3 watt ah oo markaa ka horjeeda xasharaadkaama ka hortegayso xasharaadkaa badan ee soo eeganaya laydhkee haraynaya iftiinkuna lamida kii hore waa tahay haddii aad maanta dhex qaado faras magaalaha weyn ee magaalada Hargeysa oo aad indhaindhayso suuqyada waaweyn ee ku yaala waxaa ishaadu qabanaysaa in meheradaha suuqaasi ay harayrayaan kuwo lagu iibiyo aaladahan elektroniga ah ee cusub iyo tiknolojiyada hi tega loo yaqaano oo waxaad arkaysaa 20 dukaan ama 30 ama sekedo dhan oo ay ku taalo electronics ama high-tech iyo wax lamid ah marka laga yimaado qalabka kombyuutarada iyo mobilada waxaa jira oo kale oo iyana soo raacayo oo dadku ay aada u adeegsadaan talaagadaha qasaaladaha kaawiyadaha marawaxadaha qaboojiyayaasha waxaa loo yaqaano air conditioniska iyo waxyaaba lamid ah haddaba waa sidee tayada qalabyada iyaga ahi marka la adeegsanaya ay leeyihiin marka laga eego dhinaca tayada adiga oo barbar dhigaya aaladan cusub iyo qalabyadan cusub ee solar systemka ee aynu caawa ka shaqeynayno maxamed waa su-aal loo baahan yahay aada u wanaagsan laba si ayaa jira waddankan aanu hadda joogno haddii aad eegto
markaad wax soo iibsanayso bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliland ee ku nool halkan baan la hadlayaa iyo guud ahaan ummada wax iibsanaysa dadka Soomaalida baddee ku dhigaysan kara ay ku dhayn kara daawanaya ayaan la hadlayaa maxamedo markaad wax iibsanayso horta wadankeenan halkan magaalada Hargeysa marka uu ku galay mar 5 sanadood ka hor meeshii joogeen ma joogan waxa jira 420 dad middle class ama tabaqada dhexe oo wax iibsan kara oo oran kara mobile kan hadaan u baahdo ana soo iibsan kara talaagadan hadaan u baahdana waan soo iibsanaya hadaba dadka wax iibsanaya dabaqada dhexe waxa wanaagsan markay tagaan meelahan talaagadaha qasaaladaha inay eegaan shay waxa ku sawiran halka loo yaqaan shooladaha wax lagu kasto loo yaqaan kaydiyaha tamarta ama saving energy afka qalaad lagu yiraahdo calaamad ba saaran calaamada waxa weeye afka qalaad waxa lagu yiraahdaa triple A waa wa 3A ama A laba sibaarin waa tagu waa A saddex sibaarin A ama A waana akhtar ama green oo aad green u ah waxa ku xiga mid ah 2A ama 2A waxa ku xiga mid hal A wadata marka plus ba saaran waxa ku xiga A wixii ka dambeeyay wuxuu noqonayaa casaan aad u cas oo D ah magaaladan hadaba waxa yaala kuwa u badan D oo wada meeshi ugu dambeysay ah yaani markaad soo iibsato solar waxaad u baahan tahay watt yar inaad hesho wattyada ay ku qoran yihiin saddexdan aan ku dhawaajiyay boqolkiiba konton watt wax la yiraahdo ayuu talaagada cunaysa ama 70 watt kuwan dhiida 500 watt ayay cunaysa talaagaduna 24 saacadood oo 500 watt inay furnaato loo baahan yahay oo 500 watt imaan marka qiyaas talaagad 70 watt ah markaad soo iibsato iyo talaagad 500 watt markaad soo iibsato tamarta ay cunayso marka waxa laga yaabaa inuu kan lagaaga iibiyay $200 $300 lagaaga iibiyay waxaan ku talin lahaa hay'adaha ama tukaamada soo iibsada inay soo iibiyaan mid saddexdaab oo saddexda eele ama 2 eele ama 1 eele heerka kuwa heerka saraa oo heerka saraa wax $10 $30 bay islaamaan ama $10 ba laakiin waxay markaa kaydinayaan leer farbadan waxay kaydinayaan $10 waxay ku kaydin doonaan 3 sanadoodo meeshii $10 lagu soo dalacay lagu soo dalaco $10 lagu soo dalaco marka waa muhiim xaqiiqtayada qaboojinta waskumid ama karinta cuntada oo ama karinta shoolad noqoto haday shoolad noqoto haday kasaarad noqoto haday marawaxad noqoto haday computerka naftirkiisa markaad iibsanayso wax walba xagga dambe ka eeg waxaad eegtaa wattka uu yahay 200 watt 150 watt 100 watt midba ku isleedahay wattkiisa uu ka yar yahay waxaad ogaataa inuu horta ka qaalisan yahay laakiin waxaad dhinaca kale ayaad badbaadinaysaa anigu bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastaa ku noolaada waxaan kula talinayaa in ay wattka iska eegaan xagga dambe eegaanna waxaan inuu yahay waana calaamaduhuna halkan markaan ayaan soo dhexgeli doonaa midabadii oo saynu ka arki doono shaashada qaar waa 3A baa tii oo markaale midabka cagaarka ah ee doogada ah deedna waxaa ku xigaya 2A waa sax deedna A-da qoray calaamada balaasta ah aad iyo aad wixii ka hooseeyana waa C iyo waa B C iyo D oo dhiidana ugu liidatay magaalada Hargeysa C-da iyo D-du inaan dadku iibsadaan waxaan kula talin lahaa inay iibsadaan laakiin kuwa yaalay ugu badan waa C iyo D waa C iyo D marka xaqiiqda laga helayaa kuwa kale waxaan kula talin lahaa in ay bulshadu dadkan wax iibinaya ay dabaqada u kala sameeyaan oo ay soo iibiyaan dadkii hay'ado qalabkii tayale oo marka sidana uu yahay ka badan yahay qiimuhu $20 $30 bay ka dhaxeeyaa waxba u banaxeeyaa waa tahay waxa aad safar ku tagtay oo mararka qaar kood aad ka hawlgashaa wadanka China marka laga reebo wadanka aad ku nooshahay Norway waana meelaha qalabka ugu badan ama aaladaha ugu badan aynu caawa ka sheekeynayno laga soo waariday la keeno dhinaca kale waxaad la socotaa in birqalaxda faraha badan waxyaabaha technology-ga marka lagu isticmaalayo mobile-ku kamid yahay battery-gu kamid yahay computer-ku kamid yahay waxyaalaha ku jira caloosha computer-ka ee kala duwan ay kamid yihiin talaagaduhu kamid yihiin qasaaladuhu kamid yihiin shooladuhu kamid yihiin in marka la isticmaalo ama la adeegsado ay kharaabaan ee la tuuro inay halis weyn ku hayaan nolosha aadanaha iyo noolaha kaleba sida xoolaha deegaanka hawada biyaha
oo dadka oo xaaladda caafimaadka ee goob markaasi lagu nool yahay ay wax weyn oo taban ka bedeli karaan. Sidee looga feejignaan karaa inaga uu og waddanka Somaliland inuu yahay waddan saboola dowladdiisu tamar daran tahay, aan markaa lahayn meelihii lagu qaydin lahaa ee la dhigi lahaa ee laga ururin lahaa qalabka noocyadaasi halista badan keeni kara, isla markaana aanay abuurayn oo aanay jirin shuruucdii markaa lagu dhiqi lahaa arrimaha noocaasi si looga hortago markaasi halis weyn oo caafimaad darro iyo fayadhowrka guud wax u dhimi karta. Waa run. Maxamedow, tuka ugu weyn iminka markaan haddaan dib kugu noqdo suuqa markaan tegayay, waxaan ku arkay shay yar oo solar panel ah labadiisii layd wata oo $10 ah iyo mid u dhigma oo kaa u dhigma oo $60 ah, laga yaabaa inuu saddex layd wato. Nin qofkii markuu yimaado kaa $10 ah ayuu la boodayaa isagoo jeebkiisa eegaya ama jabnaanta bade, wuxuu la tegayaa miyi ama magaaladan buu la imanaya ama meelo badan oo dhulkeena ka mid u tegaya. 10 cisho gudahood wuu tuuraya, haddana wuu soo noqonayaa kii 10 ku celinaya. Wax laga yaaba inuu bil u shaqeeyo. Hadduu kaa 60 iibsan lahaaba uga jaban kaa 10 ah, waayo 60 markuu iibsado mar qura ayuu 60 bixiyey. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu 2 sannadood maxamedow uu hayo. Waxaan kula talin lahaa anigu waxaa la keenaya sidee looga hortagaya khatarta, waxaa loo horta qalaxdan faraha badan ee la adeegsanayo ee intuu $10 iminka uu siisto bil kadib uu tuurayo ee dhulka ama dhirta ama deegaanka dhexdeeda ama meel la degan yahay uu ku tuurayo, sidee khatartaa loo xakamayn karaa? Yaale inay xakameeyaan see laga yeelaya haddii iminka 10 sano 20 sano ee soo socda ay sidan ku sii socoto, soo ma dhici karto waddankuba inuu birqalax ka buuxsado oo sidaad la socoto aalad iyo kiimikooyin khatara mararka qaarkood oo cuduro halisa keena ayay qaarkood ka samaysan yihiin oo markaa laga dhaliyey. See laga yeelaya, see loo xakamanaya? Maxamedow, ganacsi waaba laga samayn karaa haddaan bulshada aan la wadaago. Mid horta dowladdu inay horta xakamayso anu waan qabaa, iyo weliba dowladda hoose ee gobollada meel walba ka jooga inay dowladda hoose ay xakamayso tayadii iyo waxaan sheegay meeshu ka yimid, dib ma loo isticmaali karaa recycle ha wax la yiraahdo, way wadaan iminka dib u daadaxay dib laga dhigo wax cusub oo soo dib loo nashqadeeyo dib loo isticmaalayo oo dib loo geliyay. China dib bay u iibsataa alaabtan hadii la tuurayo. Waad ogtahay shaqo la'aan baa waddankeena ka jirta, weliba dhalinyarada waxaad arkaysaa jaamacadihii baa laga soo baxay 4,000 qof oo economy ama dhaqaaluhu ka soo baxay. Hooyada waaheen joogta way garanaysaa laba lagu daray suuqa waaheen baradhada iibisa. Ardaydan iyo shaqaalahan iyo waxan oo dad ah ee soo qalin jabinaya, dowladdu shaqo uma hayso uma awoodo. Hay-adahan aanu la soconaana waa hay-ado yar iyo shirkado yaryar oo kooban. Marka anu waxaan qabaa inay ardaydu markay qalin jabiyaan ay iyagu fikrad keenaan, fikradda markii hal abuur la yimaadaan oo hal abuurka magac shirkadood u bixsadaan oo dadkeenu dad wanaagsan, ganacsatadeenu dad badan oo wanaagsan baa jira, ay u soo bandhigaan oo yiraahdaan waxaanu haynaa shirkad la magac baxday fulaan oo markaa iyadu ka shaqeysa qalabkan iminka aad ka dhawaajisay, oonu doonayn inaan dib uga iibino China uga iibino ama ciddii u baahan. Haddii markaa kambiniya yaro la abuuro waxaa ururiya anigu meel isugu geeya. Hadda dadka Polishka ee ka shaqeeya Norway shaqooyinka way joojiyeen, wadanka Poland ka soo jeeda iyo ardaydii Norwegian ahayd baa shaqada way joojiyeen. Waxay isticmaaleen waad ogtoho Marta ama kobarka sheyga loo yaqaan, wuxuu noqday sheyada ugu qaalisan dahabka oo la dhigo caalamka. Kaybiladan hadda la isticmaalayo, wayradan la isticmaalayo, iminka solarka la isticmaalayo, inta badan Somaliland waa been, maari kuma jirto. Waxay kugu leeyihiin maar baa ku jirta, maartan waa in aad maarta markaad dub ka qaado waxay mariyeen rinji maar u eg, waa inaad dubka kasii qaado markaasaad hubsanaysaad ku qabsanaysaa. Ninkii tukaanlaha waxaad leedahay bahalkani maar maaha, ma garatay? Laakiin hadduu ku yihaan maar maaho, marka horeba kuu sheego sideedabana maartu haddayna kaybilku ama wayarkani wuxuu lumiyaa 200% hadaanu maarta wadan. Dad badan oo cabanayo gurigoodii dad badan heleen waxa keenaya waxaa lagu geliyey maar khaldan oo maar maaha, waxaa lagu geliyey waayir aan lahayn maartii loo baahnay. Markaale wax kaloo dhalanteeda waxaana keenay qaalinimada ayaa keenay in adduunku khaa'imo sameeyaan. Dadkii markaa Poland ka soo jeeday ee deganaa waddanka Norway
waxay bilaabeen inay biraha soo ururiyaan marka meelba loogu miisaamaya kambani nuru iyo chinese ay yimid marka loogu daro $100 buu maalintii ka ugu yar helaa marka wuu iska daayeen shaqooyinkii oo halkana lacag ka soo baxday markaan suuqa marayo saasaan maarta weega qaar baan qaataa waxaan sidaa maar lagugu qabsadaa marka iminka maar badan baa ii taallaa maxamedow gurigayga marka bulshada waxaan kula talinaa inay ka wareegaan inuu maxamed shaqo sii mahadow shaqo sii iyo bulshada kaleba taasi macaawin kartaa oo matalan qalabkan laga baxay moobaylada oo kale ama baatariyada oo kale ama talaagadaha oo kale ama qasaaladaha oo kale marka qofkii ay ka xumaadaan uu ka maacuuno waaye ee la tuuro in markaa lasoo ururiyo oo dib loo farsameeyo la iibgeeyo suurtagal ma tahay? Aad iyo aad maarna way ku jirtaa. Waxaa kaloo suurtagala in bulshada ganacsatadu ay bilaabaan iyo weliba dadka kale in la bilaabo bal waxaan in recycling lagu sameyn karo talaagadii markaa tuurto in dib loo habeeyo, dib u habeyn. Dib u habeyn. Xirfadaha naga maqan maxamedow waxaa ka mid ah in dib u habeynta talaagadaha ee markuu mashiinkii xumaado aan iska tuurayno. Waayo talaagadani waxay ka kooban tahay intaas oo aaladood oo kala duwan oo gudaheeda ku jira oo bira ah. Oo bira ah oo weliba qaar maskac control leh oo charge leh oo leh inverter intaan kuu soo magacaabayba talaagadu way leedahay. Waxaa ka mid ah kombuyuutarada ka mid ah. Kulli. Kulligood control ka soo. Mobile-ka ayaa ka mid ah. Yar intaan leeg ee dhuuban ee imika mitreen kaygaasoo kale ama kaba siiya aad imika mobilka markaa jaaji galay ismaaxmed markuu buuxsamo waa ka aad aragtay inuu buuxsamay uu iska xiray dabkii waayo waxaa ku jira kontrool oodan arkayn qalabkii ka xiray aaladii xakamaynaysa markuu xumaado telefoonkani ee wax ku dhacaan wareeg aaladii way ku jirtaa wuu ku jirtaa waxaa laga yaabaa in lagu tuuro oo markaa ay deegaankii iyo feedhowkiina wax yeesho way nooshahay iyadii oo nool oo si kale loo adeegsan lahaa oo lacag laga soo saari lahaa ama la farsamaysan lahaa waa tahay weliba aan kuu daray maxamedow markii roobku ku dhaco oo dabayshu ku dhacdo oo qoraxdu ku dhacdo aaladii waxay hawadii bay qaadaa hawadii waxay tagaysaa dib bay usoo noqonaysaa roob iyadoo uuma baxdayn inankaasi biyiiba cabaya waxaasu cabaya waa hawo neefsa oo dhibaato badan ay u dhasheen cudurro badan oo aan wadanka hore loogu aqoonin waa ka mamnuuc inaad tuurto norway ma tuuri kartid wacaynka meelo gaara baa la geeya oo lagu ururiya waa tahay haddii aan kula kaftamo inta aynan barnaamijkeena gabagabadiisa u gudbin waaye magacaagu ay hooyadaha iyo aabbaha kuugu walqaleen waa mahad cabdille maxamed waa sax laakiin waxaa kuu raacaa magac kale oo adag turbashaash dad badan ina isweydiiyaan aad iyo aad turba oo marka qaarkood anigu kari waayaba turbashaash waa sax weeye waa maxay macnaha naanaystaasi turbashaash sidabayse kuugu baxday waa su-aal runtii haddaan ka yaro baxno iyaduna soo gelaysa dad badan ay weydiiyaan runtii maxamedow mid waa laba sibay dadku u fasiraan macalin anigo sandarkaygii labaad markaan ahaa ayaan waxaanaani qalqaali ah yaraantaadiiaad u qalqaalimagaalada muqdisho oon ku barbaaray afgoyna waa ku koray iyo muqdisho laakiin aad intayda dambeku hana qaaday maalin maalmaha kamida wuxuu igu yiri markaa nin timo dheerna waan ahay timo jilcisan oo saliid bay hooyaday macsara ah weliba ayay igu soo duugi jirtay marka igama jiri jiro dhabarkay mari jireen markaas yuri kaagan turka shaash kuleh turka tunka shaash kule naga aamus waa tahay markaa dadku sidaas bay tunka ayay turwaa halkanoo timihii daadegay xamar tur bay ka turka turka halkanay tur u yaqaan turka aagan turka shaash kule markaa turkii shaashkii bay noqon turba shaash markaa waa looayay soo koobeen waa la tumaaliyey aad iyo aad magacii baa intaa la tumaaliyey dadkulana waxay u bedeleen mid kalena wuxuu bedelen waxaan aha nin aad farxaan u ah oo bulshaawi ah oo bulsho badanaa markaa macalin talyaaniya ayaa wuxuu yidhi torobo bashaash turubo waa bahashii torobo maya torobo badnaantii afka talyaaniga torobo torobo waa torobo bashaash bashaashkuna wadi waa af soomaaliya waa farxadii waa farxadii markaa waxaa tahay torobo bashaash marka labadii dhinacba bay raaceen labadii baa la isku qabay tur bashaash bay markaa yiraahdeen wax u dhaxeeya labadii aad iyo aad tur bashaash baa marka halkaasi ku timid waana ku faraxsanahay magaca dad badanna way yaqaan marka maanta ugu dambeysay marka waaga aad yarayd ee duqsi joogtay ayaa tur bashaash lagu bixiyay aad iyo aad dadna magacu kula tahriibay magacu wuu ila tahriibay meel walba oo yurub kula tagay iyo xaggaas dadna wuu kula hana qaaday waa tahay haddii aynu kusoo laabanno barnaamijkeenii ku saabsanaa aaladaha casriga ah ee cusub ee laga dhaliyo dabka iyo awoodda tamarta
solar system ka loo yaqaanay cadceeda iyo dabaysha iyo waxyaalaha lamid laga dhaliyo waxaa jira qalabkaasi waxa uu si aada ugu soo badanayaa waddankeena adeegsigiisa iyo ka ganacsigiisiba si wanaagsan caawa maxaad kula talin lahayd saddexda qaybood ee qalabkaasi uu inta badan ka dhexeeyo ee u saameeya qolo waa qolada soo waarida ee soo dejisa qolana waa qolada la wareegta ee iibisa ee meheradaha badan ee aynu ka sheekeynaynay ee electronics iyo high tech iyo waxyaabaha lamidihi ay koofiyada sare kaga qoran yihiin ama foodiya bagaaraha qolana waa ta badan oo waa dadka adeegsanaya ee iibsanaya ee markaa guryaha la tegaya saddexdaa qolo maxaad kula talin lahayd caawa iyadoo qalabku inagu cusub yahay iyada oo aynu soo tilmaanay dheefta iyo dhibta labadaba uu yeelanayo waxaana lagu maahmaahaa oo la yidhaahdaa nimco waliba nusqaanteeda ayay leedahay waa sax maxaad caawa kula talin lahayd saddexdaa kooxoodba maxamed mar kale mahadsanid dunidan iminka sidaan waa annagii wariyeen waxaasoo laga guurayaa waxaana loo guurayaa aalad cusub casri cusub waxaa kaloo jira aan kuu soo dhaafay maxamed oo waxa la yidhaahdo afka qalaad solar farm ama beerihii solar qoraxda ayaa loo bixiyey dhul geyigeenna dhulka soomaalida guud ahaan soomaalida beerta horta beeraha ugu weyn waxay ku yaalaan jarmalka adeegsada habka beeraha cadceeda waa run oo dad badan baa iska iibiyey cuntooyinkii beertii cuntada soo saaraysay inay iibiyeen ayay iminka waxay iibiyaan solar farm ama beer ku shaqeeya qoraxda oo markaa beertaas dhulka weyn dhul weyn buu haystaa watahay beerta ugu weyn ee geyiga soomaalida waxay ku taallaa magaalada garowe puntland magaalada garowe ayay ku taallaa waxaa keensaday shirkadan golis la yihahdo isgaarsiinta ah ayaa keensatay aad bay u mahadsan yihiin laakiin haddii dhinaca kale kugu dhigo qiimihii waa inaad sideeda u sheegnaayo qiimihii ay ka siinayeen bulshada weli meesheedii buu taagan yahay waa qaaligii oo sidii korontadii iyo energigii loo isticmaalay awoodii tamarta kale tamarta kale lacagtii ay kaga bixinayeen unbay halkanna ku bixiyaan laakiin way mahadsiyiin inay bilaabeen beer si wanaagsanna looga taxadiray battery bank fara badanna keeneen aada bay wanaagsan yihiin waxaa kaloo iyaguna maqlay igu maqaalay inay halkan laga wado somaliland laga wado meero kaloo sidaasoo beera ah haddii in iyadoo weliba aan jeclaan lahaa in la ilaaliyana bay-addii iminkaan ka dhawaajinay banalska meeshay u jeesanayaan in la eego waayo sidaan u lumin dad badan haddaan markaa usoo noqono hadaynaan ka bixin internetalada baluu gelin arrintaa aad carka ku dhufatay beeraha noocaasi waxay ka aada uga qayb qaataan baa la yidhi isbedelka hawada aad iyo aad waxaan loo yaqaano global warming waa run taaquleedu miyaanay halis kaloo soo foor lahayn iyadoo aanay shuruucdii markaa loo baahnaa weli waddanka xitaa garowaha aanay ka jirin shuruucdii waxaan xakamayn lahayd qofka ganacsaday had iyo goor indho macaash buu leeyahay aad iyo aad ma laha indho markaa ka hortegaya khatar had iyo goor waxay xooga saaraan macaashka mar haddii aanay shuruucdii waxaan xakamayn lahayd aan weli jirin aanay jirin oo aan la dejin aad iyo aad miyaanay halistu sii badan karin haddii la eego aaladan cusubi way markii hore waxaa looga soo taxadiray loogu talagalay bay-adda taa u malayn maayo inay halis u keenayso laakiin waxaan ka hadlayaa si dabkan loo lumin in loo jeediyo hadda markaad eegto somaliland ama aad eegto dhinacan afrikada bari aad eegto waxaa la yidhaahdaa qaacidada haddaan raacayno waxaa la yidhahdaa qaacidada shanaad ayaa la yidhahdaa dadkan solar cilmigan solarada bartay hadda marooko unaga kululiyo waa qaacidada toddobaad ayaa la yidhahdaa marka waa inay dadku ogaadaan ama qolooyinkan xiraya ogaadaan qaacidada shanaad iyo meesha loo jeedinayo hadday iibsadaan buugga la yihahda solar book 2016 2016 waxaa soo baxaya meel yihaha calculator ama xisaabiye xisaabiyahaas wuxuu ku tusayaa meesha aad u jeedinaysid hargeysa garowe hadday noqoto magaalada muqdisho hadday noqoto jigjiga iyo jabuutiba meesha aad u jeedinaysid baa soo baxaysa marka haddaan taladii tii taladii saddexdan qole ee isku dhafan ee kala dambeeya soo waaridaha iibiyaha waa sax iyo iibsadaha anigu waxaan kula talin lahaa saddexdoodiba horta inay samaystaan meel ay ku midoobaan oy ka wada hadlaan oy tayada kaga wada hadlaan waxaa jira qalab badan maxamed oo sidaan kuu dhawaajiyay 5,000-10,000 oo warshadood oo haaf ka mid ahi ama rubuc ama ka mid ahi ay ban yihiin
oy waxan lagu tusayo qosolku jabka yihiin dalanteed yihiin bulshadan halkan ku nool iyo meel kasta umada Soomaali hadda ganaatee sida iyaguna u qancaan waxa wanaagsan in wax tayo leh laga iibiyo waxa wanaagsan in waxan laga iibinaya iyaguna ay ahayn wax de qaali ku ah oo bulshada qaali ku ah waxana la iibsan karo waayo wad ogtooda electricity ama korontadi waa wadankan waa qaali waa wadanka dunida ugu qaalisan Soomaaliland dulka Soomaalida oo dhan magaalada Muqdisho ilaa iyo ibn Jabuuti waa ugu qaalisan adduunka laakiin ma hadaan Soomaaliland soo qaadno one unit waa $1 hadda igu maqaala in 80 cent laga dhigay magaalada haddan ku soo qaatay magaalada Oslo ama Norway waa 25 cent London oo kalena way ka sii hooseysaa London way ka hooseysaa marka si bulshadu uga maaranto oo waan u baahanahay competition waxa fikra lagu leeyahay hadaan qaldanayda ay saxay tartan aad gaadmo tartan xor oo xalaal si tartan soo horta aad in dhidhiifi galiyo qoloyinkan imika korontada laakiin shuruuc loo sameeyo shuruuc loo sameeyo xakamaysatay qoloyinkan korontadu waxaan maqlay inay hadda mid noqdeen dhibaato bay weyn bay halka ka imaneysa waxa wanaagsan marka qolo la tartanta oo tartan loo sameeyo oo canshuurtiina laga jabiyo anuu sidaa aaminsanahay oo maadaama hadda casrigan cusub ee dunidu la falgelayo bay'adiina u wanaagsan yahay in dawladdu canshuur dhimis ku samayso dadkan wax iibinayana iibsanayana tukaamada hayana inay dalbadaan dhimayn khasab uga dhigaan in loo soo iibiyo wax la yiraahdo kaydiyaha tamarta oo saving energy shay ah loo soo iibiyo halka waxa la falgelaya inayna dhibaato badan imano talaagadii ay jirto muddo 15-20 sano tayo yeelato oo dhinacna ay ka yaraato halistii ay deegaanka ku keeni lahayd dhinacna ay ka yaraato dib u tuuraysaa ay ka yaraato marka anigu waxaan kula talin lahaa inay wada shaqeyni timaado dhexdooda oo labadii dhinacba qoloyinkii soo iibinayay marka la tashadaan qoloyinkan aqoonta u leh ama jaynaha joogan ama halkan joogan ay la tashadaan ka saxa talaagada saxa ka waadkeedu u yar yahay marka bulshadu way dad badan bay sii deynaysaa xagga dambood garanaysa dabka badan si marka dib u noogu soo noqonaya anaga cimiladu kulayl badan baa imanaya si kulaylka looga taxadiro waa in bulshadu ay yeelataa inay hesho wax tayo leh haday noqoto talaagad haday noqoto qasaalad haday noqoto shoolad kaawiyad kaawiyad haday noqoto computer haday noqoto madaruxada kulli waa inay yeeshaan waadka ugu fudud ee ugu jaban ee aad leedahay waa waadka ugu yar boqolkiiba 80 waad baa jira 70 waad baa jira 60 waad baa jira kuwan soo arkay waa 500 waad waa 300 waad walaba 150 waad anoo hadda magacaabin meelaha aan ku soo arkay watahay aad ayuu u mahadsan yahay kaasina waxa uu ahaa mahad Cabdulle Maxamed oo loo yaqaano turbashaash isla markaana ku takhasusay oo aqoon ballaaran u leh qalabkan ama aaladan casriga ah ee loo yaqaano solar systemka ee cadceeda markaasi lagaga dhaliyo tamarta laydhka iyo wixii lamid ah waddanka Norway ayuu ku nool yahay waxaanu haatan safar shaqeed oo iska ayaa oo tababar ah ku yimi oo u jooga magaalada Hargeysa waxaanu lagu soo booqday istiidiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa aad buu mahadsan yahay turbataash aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigiina qaadarka qaaliga aadna horteen aadna waxaanu ugu mahadcelinayaa Star TV iyo waliba shaqaalaha Star TV mahadsanidii gar ahaan qolada farsamada ee kamaradda xagga dambe ka hagaya Usaama Maax iyo ninka gaaban ee aynu u bixinay marka 10 nin 10 nin masha Allah aad baan